السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والسلام إذا ما نقيرتك في يوتيوب جرن كينا لنا لايف ستايل ميل بودن إذا كجوكتان وحايد الله يسود بعد كسود بعد كعم فرن وفضلنا دار نوع سبت هاي إمر أو تهمر كبير الجرن كي قاعد صوب وقت سبسكرايب عن كعصنا إن لايك شير كومنت إنت بعد نسكو كين درتو هدي عطى هاي أصحابي هرو وجوكتين إن محن كلها هاي مر لبات يا مر ستحاد سودو وما حصلت هاي سدوا عنا إلى سعتين لما أنتي نادوا ما حسنتين إن ورا لها قال جاء ما أنت فيديو جينا في خصية أصحاب تيجي سوقي سي بهالكده برك إجا عابناي وأنا استعمال هذا برحنون كحليق أنت أن أول كصول لها يوم مركي أن فولناي أنت بمتك أن استعمال هاي ويعاوي أن جعلها إنا إذن لا وداغو أما إذن لا شركة يو إن قفكي هلي كرو إكزاكت لنوع عاصنة ورسن كرو qofkii yani aanan heli karin aan u sheegi doono in yani siyaabo uga marmo oo mid kaan mid ahayn yani u sameysan karo insha Allah wuxuuna yahay bahalkan waaye jaajarkan oo wata jaajar u leeyahay la gelinaya soo in horta ma sheegi kari yani qiimihiisa iyo meesha laga soo gaday laakiin supermarketyada waa laga helaa aan waxana ii keenay aniga xaajiga ii keenay markii dhabarka uu zaaidka ii xanuunaa la ii keenay oo waxa jaajarka markaa gelisid biihi kuleel ay noqonaa meeshana jaajarka laga geliyaa meeshaasaa jaajarka laga geliyaa saddexdaas iligu leeyahay soo markii la jaajaray biyaha ayaga isdaminaya kuleel markay noqdaan aasaa si otomaatig asaa isku daminaya marka dhabarka iyo meelahaas laga gashtaa in dadka kale tan waxa ugu maarmi karaan maamooyinka iyo xaasaska raaliyash xaasaska raaliyash in waxa ugu maarmi karaan bedelkii oo biyo kulul soo kululee ka tal ku soo shibeeshan ku sii gidi caajiga lugaha ugu riix kareen markaas u maray sheekadi ahayd waxa ugu bedelaysa hal mar kareenka u marine kadib in kana lugaha maxaa laha u dhex gelin kartaa iyo dhabarka intuu qoorta meelahaas ay to ilaa noqof yani saakaasi ka hurdada rabo asigoo rabo inuu nasto dirtaada iyo dirta yani ilmahaaga iyo adiga dirtiin si aad nolol qurux badan ugu noolaataan qof u baxay waay qof subaxdii si dirtiin u kala hawaay dhaxanti iyo qabowga jir qofku ka hawa haye habeenkii asoo daalan markuu imaado way qurux badan tahay inaad u samaysid so ceeb ma ahan maanta inaa ninkiiga lugihiisa aan yani bii kulul dhex geliyo ama kareena u mariyo u riixriix ceeb ma ahan ajir un baan shaqaysanaa ma ogiye lama ahan wax ceeba inayga soo gaarayso ama sharaf xuma ah so dadkii hadalka keeni lahayn waxaa idin leeyahay ceeb ma ahan ninkaaga waa adiga noloshaadi waa caawin kartaa sida asiga uu kugu dadaalayo oo u rabo inaa yacni in wax walba aa haysatid wax walba uu yacni kugu sameeyo sida asiga u jecel yahay sida u jecel yahay inaa yacni kheyrkaaga aa ka hormarsanaatid adigan ula jeclow inaa mar walba asiga aa ku dadaashid steelkiisi iyo faajifaajidiisii wixiisina adigana aa ku dadaali kartid guriga markaa joogtid ilan qofka guriga joogo oo masqaxdiisa fadhiso waa adi laakiin qofkaaneeto subaxii uu baxwayaa yani asagoo u baahan inuu sida adiga ugu baahan tahay hurdada subaxdii hore waa la og yahay yani subaxii dadka dhan ma jecla inay kacaan waxay jecelihiin inay nastaan waxay jecelihiin inay maxaa ku dhahaa hurdada busta hoosta loogu jiro laakiin sas ayaa tahay dantiyaa qofka kicinayso oo mas-uuliyadaa saaran oo ilaaha waajib saaray oo ah inuu ilmahaas iyo xaaskaas waajibkii ilaaha saartay inuu kasoo baxo noloshooda asigaa kafaalo qaaday ilan maalinta meherkaa lagugu meherinayay iskama ahayn cayaar cayaar ee waxay ahayd kafaalo qaad u noloshaada kafaalo qaada cafdeen diiqa yiru karaa subaxnimo waa videogan aaduwooyo alxamdulillah waa lasoo nabad kacay intay ilmaha jiifeen waxawaaye video waan duubanaynaa anaga soomaali tu waa deganaa mafaantin tabaqtabaq ima degan guryo caadi normal eh oo waxaan deganahna state iska gaagaaban sida soomaali guryaheeni camal eh maasha allah marka taas waa mid abaayada uurka leh iyo abaayooyina waxaa jiro yani inta badan dilin soo maray dhabarka zaaid u xanuunaayo soo aniga bedelin waa soo maray qofka dilinka markuu soo maray dhabar xanuunkeeda wuu dareemi karaa yani sida uu yahay dhabar xanuun zaaid yani gabadha dareemeysa waa jaajareynaa idin tusaaya marka dhabarkaa zaaidka ku xanuunaayo hadaa bahashaan hadaa haystid horta aaday u fiican tahay oo way ku caawinaysaa because qofku markuu foolanaayo dhabarkiisa hadii waa la riixriixaa la dhaho ama uu qofku riixriixaayo adiga waqtilxaadirkaas waxaa dareemaya in oo u baahan tahay riixriixtaankii
dooradan ku adkeyn badnay. Waa u baahan tahay riixriixitaankii, laakiin waxaa ogaataa markaa dhashid riixriixitaankaas iyo taabashadaas maanta dhan jirkaaga la taabanayay way kugu soo kiceysaa, way ku dhibeysaa, xanuun aad dareemeysaa. Laakiin kan markaa haysatid oo kaleeto wax yar markaa socotid oo diiqaan yani ayaan kala qabsada xanuun zaaid markaa dareentid kan kuleel ama qandac diirdiirmaada ka dhigan karta jak dhabarka wax yarsas lagugu saasaara, waa lagugu saasaara, lagu saasaara. Kadib socdaalkaagii haddana bilaabaysaa, waa soconay, waa soconay, haddana xanuun haddaad dareentid sidoo kale haddana oo lagu saasaara. Zaaid waa aniga ii caawiyay alxamdulilah. Inuu ii caawiyana waxaa ka dambeeyay xaajigii kuni koo jeer waa u mahad celinaa, waa maansantaa markaa dhow video waa in laga jaraa ka cabsanaa bikos yani. Laakiin sas ay tahay, waa mudan yahay in uu maantoo dhan a u mahad celiyo, waayo waxaa dareemi kartaa qofka inuu horta wanaag ku haayo ama uu yacni xaggiisa aa ku weyntaha marka adiga dhib ku jirtid oo kale. Tusaale markaa fuulinayo sidoo kale qofku markuu garab weyn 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 uu ku siinaayo oo ku garab taagan yahay saacadda xanuunka uu ku qabtay ilaa saacadda aa ka dhalaysid, qofku markuu kula taagan yahay oo nafar bini aadan kaleeta meesha uu ku joogin, waalid ku joogin, walaal ku joogin, keliya aad tihiin labadiina, wallaahi ma qiyaasi kari waxyaalaha markaas aad dareemeysid ama aniga aan dareemo. Alxamdulillah, labada ilmoba aan dhalaayay hooyadii kuma agdhalin, walaal kuma agdhalin, qof oo yacni waalid oo ad joogay ma jirin. Laakiin haddana alxamdulillah ma dareemin marna inaa hooyadii ka fogahay, marna ma dareemin in yacni meel waddan keligeyga inaa joogo yacni dad walaali ehel inaan ku dhex jirin ma dareemin. Alxamdulillah, saacadda isbitaalka uurkaas aa qaada ilaa aa ka dhalo hal maalin istaal la-aantiisa ma aadin yacni. Haddana markaa dhalaayo oo kaleeto wallaahi mahadcelintiisa ma aqaan waxa ugu mahadceliyo. Wamaadsan tahay wiilkaagaas qalanjaha ah oo kala xiran, wamaadsan tahay no saxiib ku mahadcelinaa daartid xanaaqa ku mahadcelinaa. Laakiin waa mudan tahay qof loo mahadceliyo, ilmigaa boodaa tahay, xaajigiigaa tahay, marna walaalkiigaa tahay, kuni kow jiro mahadsan tahay sidaa mar walba ii garab taagantaa, sidaa mar walba ii dareensiinaysid inaa ficiiga wax dheeraahay, sidaa mar walba ii dareensiinaysid inaa boqorad adduunka dhan ugu quruxda badan, ugu sharafta badan inaa ahay, saa ii dareensiinaysid waa mahadsan tahay. Kuni kow jir waa mahadsan tahay. Maxaa kale ku dhahaayay marka guys, wuu kulalaan weya hadda kuleelkiisaa socdo insha allah. Marka kan korontada ah haddaadan haysanin yaan idinka hilmaamin oo saaxiibkay mahadcelintiisii idinka hadalkii igaga kala luminin. Kan korontada ah haddaadan haysanin, Soomaali waagaan joognay oon joogi jirnay ilaa haddaba joognaaye, la isticmaali jiray bahal waxaa jiray oo biyaha inta lasoo karkariyo lagu shibi jiray bambiira, bambiira camal waa magaciisa maqaa, laakiin ani abtigeyga isticmaali jiray mar walba maqribki biyaha ugu soo kulleyn jiray, laakiin magacii iga maqan. Buraashad camal waaye, saan camal ugu ballaarnaa then intuu af kale sas u dhowaan ku lahaa, waa la furaayo biyaha lagu shubaa iyagoo kulleel ah abti intaa ugu gelin jiray, waa xasuustaa kulleelkaas sasoo ku isticmaali jiray. Bahalkaas magaciis kolay asxaab badan way yaqaanaan, sida buraashadii oo kale inuu u samaysanaya jeclahay, laakiin magacii ma xasuustay, balse biyo kululaa inta lasoo karkariyo aan ku shibi jiray afkiisa wuu isku xirmaa then qofka dabalka ku gashan jiray, biyahana dabka kusoo kululeysan jirnay because katal xitaa markaas ma isticmaali jirinba. Haddaa katalka intaa kusoo isticmaashid ku shiban kartaa, laakiin xilligaas katal maba jirin marka ana xasuusto abtigii isticmaali jiray katal ma jirin. Laakiin geedkaas bakaaru kusoo gato oo biyo loogu shibi jiray laba xaba xitaa gurigeena taale soo, laakiin magacii ma xasuusti, balse kan haddaadan haysanin kaas isticmaali kartaa. Karkare karkarka aduunka markuu karkare asaa isdaminaya saanun usoo busma biyihiisana kan maahan biyo laga gedgedinaya, biyihiis asaa wato. Laakiin kii Soomaali wuxuu ahaa biyaha markii oo kaa qabaan waa iska daadine haddana biyo kulul ku shubanaysa, laakiin kan biyihiis asaa wato, meelka lagama furo, bis jaajarkaasaa gelinaysaa asaa iskarkarna asaa isdaminaya waa ka bixine dhabarkii iyo meeshii markaas adiga xanuunka dareemeysid. Hooyo markaa taa xitaa maxaa maanta dhan aa gurigada wareegeysa shaqaheysay, cirbaha ku xanuunaysa maaha, aad xitaa habeenkii waa gashan kartaa, keliya ma ahan leh xaajig in loo gageliyo, iyo ma ahan keliya markaa uur leeda oo kale yacni uurkana gaas xilliga oo maxaa ladhahaa yahay
bilaha ugu horeeyso ilaa 3 bil 4 bil adi biyaha kulul ma fiicno iyo waxyaalaha kulul dhabarka la gelinaa ma fiicno, laakiin markii culeyska bato 8-9 markii lagala rabsi markii bisha 8 lagu jiraa wixii culeys wadanka yaali waxa u maleysaa in dusha layska soo saaray maqaan 8 bil waa culeys zaa'id waaye. Soo markaas oo kaleeto uu ka anfacaa, markaas oo kaleeto waa kululaysanaysaa waa gashan, haddaa kan haystid kana gashan, haddaadan haysanina kan kaleeto aa gashan kartaa. Haddii labadaas aadan kuu dhaweyna shaawarka waxaa sameyn kartaa inta biyaha kuleel fiican aa ka dhigatid dhabarka u dhiganaysaa. Aniba kan intaan la ii keenin ka hor shaawarka isticmaalay, because waxaa fiican runta runtana biyaha kugu jecel. Wixii markaas aa heshid inaad ka run sheegtid waxaadan haysanin inaad ka run sheegtid. Aniba ifoo kan aanan haysanin waxaa isticmaali jiray shaawarka, keeni soomaalina ma haysanin kanna ma haysanin, waxaa isticmaali jiray shaawarka biyaha kuleel inta ka dhigto dhabar ku gashan jiray qandacas bis aan saas ku samaysan jiray macsalaam marsana khalaas habeenkayga sasabii ahaa. يعني ساسا كسي حنجي بكوس أنا أور كان زايد زايد دبر حنونا قبي كان واحد اللي يقول رادي حتى أباها الكلاتو أتقان سبر كي سايدن سو ساردونا ملايق عمل أسا ميسان كاس حتى أباها رادي والإيكي كاس مركو حاقوغا عبصادي مركي أو جاجر يعني دبك القري أو رها أنا نقف أور لي مدام هاي فابريشن كاس أو بحينا هايو يعني ما سمين كيرين بس هوايا نلي جوكتو هويا أسد لوغو ديبي مركي بحيس مرو قادت أنا سوا أسكرافي ذن هذا نع حسن كانوا راضي كانوا إيه كانوا وبيو عادي يعني وكل اللي سنسا وكل قب سنسا لبركي ملاس وح جرقي وح جرس ومكوكين يعني واحد بينه ملهم قصص جيجن أسكف فرصة يعني تقول تلاقي صار عاي فيديو جنا يويدن كسي ديران إن شاء الله إن فضلاً سبسكرايب نصار عطسي توكسي لمبر ون قلن جدان قروح ببادن فنحليه دفعت كرونت إن أمان أفكاكا غمور يسال الله هاي حكا عطسان وسا إن سبسكرايب وسيار تداكو عصبتها إن لايك نبليس ولاي لايك فايدوين إن وطايرير يوتيوبر هدان هاي لايك هدا هديك سيار تدو يعني فيديو غاقو حو يعني يوتيوب أسامينا إن أسو نق نقضو أو تدبادن إيكو تاودان بليس وفريا عطسي واي إن لايك نصار فضلاً لايك نصار سبسكرايب لها كومنتي غاقة سيدو كالوا نو دير قلين شارنا نو عاوي كرتت نو عطس لي المرويا توكسي اي عطس اسكو درسو يا مكي إن شاء الله قيري عفماد بش إبرواق إرين رين عيدي رجينا دمانتين فيديو غام فيديو بحيقان تانكو كل مدونو حيدين كتبتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.